بسم الله الرحمن الرحيم مخرج كي ما في نمدي عاوة أي واحد يسوق جاري إن الشيخ مختار ربو علي ومدو صدح سراء وحران دولة فدرالكا وفي دوغن مقالة مقدشة وكسو مي انتظي إلى شلائتي خميستي سيدو قريق أسو حرتي وديدي إنو فرو إسلامر كارنا ويسكت ديدي إنو بنان كسو بحقو oo cuntadii cuno laga soo bilaabo shalay subaxii ilaa iyo saacadan aan kula hadlay la joogo wararka aan ka helayno guriga uu ku xiray yahay Sheikh Muxtar Robow waxay sheegayaan inuu cuntadii diiday oo uu ka soomay sababta keentay ama ku kariyay ilaa iyo hadda ma ogaanin inkastoo aan ku dabay joogno inaan ogaano hadii ay beedmo iyo soo wariyay marka oo idin sheegay la shalay la maanta inuu cuntadii ka soomay sida aan la socodba Sheikh Muxtar wuxuu sanadkii saddexaad u xiray yahay dawladda federaalka waligiisana ma uusan helin aalad isgaarsiineed oo lagu xiriiro hase ahaatee waa dogtahay oo Soomaalidu isma moogana way shalaysaa si kasto ay isku hesho ayay wararku ku helaysaa dhowr jeer ayaa Sheikh Muxtar laga soo waramay inuu xanuunsan yahay inuu isbitaal dalbaday inuu cuntadii ka soomay intaas annaga waan la socodnay oo waan ogaanaynay si kastoo aan ku ogaanaba marka arrintani waa xaqiiq jirta laga soo bilaabo shalay khamiistii subaxnimadii ilaa iyo saacadan aan kula hadlayo waxaa la noo xaqiijiyay in Sheikh Muxtar uu diiday inuu cuntadii cuno laakiin Yuusuf yaa weey marka cidii xaqiijisay ma dawladda ma ciidanka ilaaliyo la jooga ma qol kale cid idin kaga soo warantay idin tiray waa soomay yahay ama cuntadii buu diidayaa wey ma rabo inaan halkan ka sheego cidda ama sortiga warka noo sheegtay laakiin dawladdu nooma sheegin waligeen kama hadlinba xariga ama abduurka Sheikh Muxtar ay ku hayso laakiin waan helnay waa ilo aan ku kalsoonaan karno oo maxay ahayd ay ku dhawdhow Sheikh Muxtar Robow uu yaalku ku xiran yahay marka laakiin uu nool yahay waa idin la xaqiijisay mar hadda leedahay qolkii uu xirtay ma ka soo baxayo dad lama hadlayo ma caafimaad qaba noloshiisa kale xogma laga haya haddii qolkiisu ku jiraa habeenkii khamiista sidoo qolku u galay quraacdi markii loo garaacay buu diiday inuu u soo baxo oo cuno maxay ahayd ilaa iyo haddana wax ma cunin sida la loo sheegayo qolkana kama soo bixin haddii moogin gudaha waxa ku heysto xaaladiisa caafimaad iyo sida ay tahay inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay ama afartii bilood ee ugu dambeeyayba wararka aan helaynay waxay sheegayeen in xaaladda nafaqada ama cuntada ama biil maalmeedka guriga uu ku xiran yahay ama ku duuban yahay Sheikh Muxtar ma ahayn mid hagaagsan ma ahayn marka haddana waxaa la noo xaqiijiyay inuu cuntadii diiday intii yarayd oo halka maaragtay ii sheeg ay ugu karinayeen maaragtay kuwii ka agdhowaa uu iska diiday inuu cuno sababta ku kalibtayna weli ma cadda khamiistii ilaa hadda guriga uu ku jiro oo dhaxda ugu xiran kama soo bixin miya sida aan ku helnay biinimadii caawa warka aan ku helnay guriga qolka uu qolkiisa jiifka hoosta ayuu ka soo xirtay cidii u garaacdayna wuu ka diiday inuu u soo baxo cuntadana wuu diiday inuu cuno ma cunayo ayuu yiri intaasaa dadku ugu wardambeysay waxaana ogaanay inuu cuntadii diiday waa maasantay Yuusuf qolka ku jiro sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo wax kasta oo xaaladdaas cuntada uu ka soomay Sheikh Muxtar ay ku keento ama xaalad kale oo la soo diristaba Sheikh Muxtar waxaan halkan ku cadeynaynaa in mas-uuliyaddeedii uu dusha u ridan doono madaxweynaha mudaxaleedkiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadiiba sidaa sheegtay uu guriga dhexda ugu xiran yahay ama qolka uu ku jiro cuntadiina ka soomay dibadda u baahnaanaya ama salaata looga baahdo soo baxo ama suuliha u baahdo miyani dani kale ka lahayn oo banaanka u soo bixin marna mise waad xaqiijinaysaan inuu guriga ku xiran yahay uusan soo bixin oo xaaladiisa laga warqabin haddii guriga Sheikh Muxtar uu ku xiran yahay ama ku afduuban yahay aniga weligay ma aanan tagin sidoo u dhisan yahayna ma ogi inuu suuli qolka gudaha ku haysto iyo inuu banaanka ku haysto ma ogi wararka aan helay Xuseen waxay noo xaqiijiyeen in Sheikh Muxtar cuntadii uu diiday uu qolka soo xirtay kana soo may cuntada ilaa iyo shalay khamiistii ilaa saacadan aan kula hadlayo
waxay ka soo korna waan ogaan doonaa ilaa iyo hadda warka halkaas ayuu noo joogaa xageebo meesha ku xireen waa xagee waxay ka yimaadana waxay ka yimaadana madaxweynaha mudhaleedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaaj ayaa dusha u ridan doona lagu raaw xisaabtami doona maalinteeda xagee way meesha ku xireen ee sheekh muqtar roobo wuxuu ku xireen yahay magaalada muqdisho ayuu ku xireen yahay gurigi saddexaad ayuu ku xireen yahay inta aan la dhocno markii 2018 laga soo afduubay magaalada Muqdisho ee laga soo afduubay magaalada Baydhabo aan dhahay ee gurigi saddexaad ayuu ku xiran yahay ee sida aan wararka ku haynaa waa guri u dhow ee xarunta nabadsuugid ee Habar Khadiije ay dhahaan ee ku taala magaalada Muqdisho meel dhow waa laakiin amniga waligeena ma aanan tagin cidna ogolaatayna ma jirto in halkaa ku booqano waayadan waxa aad u badnaa oo waliba xubno kamid xigtada Sheekh Muqtar Roobe noo sheegeen inuu socdo abaabul iyo qorshe la doonayo in lagu sii daayo Abo Mansuur maadaama la galay doorashadii Soomaaliya adiga mar Allaah hadashay cadana waxa sheegtay in aanay doorashadu dhici karin ilaa Baydhabo dib u heshiis laga qabto Sheekh Muqtar Roobe la soo daayo marka tan ma laga yaabo inay qayb ka tahay oo lalaha aad ku raadinaysan Sheekh Muqtar la soo daayo oo aanayba cuntadii ka soomin horta Sheekh Muqtar Roobe wuxuu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad xurriyadiisana dib u helo dhinaca kale abaabulka maaragtay la xiriira in na doorashadu koonfur galbeed ay ka horeyso dib u heshiisiin way socotaa shirar waaweyn ayaa lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo Muqdisho iyo Nairobi oo dadka reer koonfur galbeed ay uga arrinsanayaan in laga hadlo waxyaabihii dhacay sanadkii 2018 doorashadii la boobay ka dhashay ka hor intaan doorasho la aadin oo doorashada baarlamaanka koonfur galbeed mudanayaasha ka soo galaya aan la aadin in laga hormariyo dib u heshiisiin waa socotaa hase ahaatee kooxda village Soomaaliya fadhida maxamed cabdullaahi farmaajo hoggaaminayo iyo qolada koonfur galbeed diyaar uma ahan arrintaasi mar kale ayaan ku celinaynaa in doorashada koonfur galbeed ay ka horeyso dib u heshiisiin la dhaxdhigo dadka deegaankaasi isla markaana dib xorriyadiisa loo siiyo sheekh muqtar roobe waa ku celinaynaa isla mala socdaan waa wax oo hadda soo ziyaaday waayo annaga ma ogin sheekh muqtar meesha uu ku xiran yahay looma ogaado inaan booqano laakiin tani waa abaabul iyo dadaal dadka deegaanka ay wadaan